Khadar Xuseen Cabdullaahi xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi wadan iyo ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay isbitaal guud ee magaalada Hargeysa oo marba marka ka dambeysa ka sii daraya. Khadar Xuseen Cabdullaahi waxa uu ugu baaqay guddida oo ka horitaga caabuqa saf marka ay COVID 19 heer qaran in dib u eegis lagu sameeyo. Geesta kale, Khadar Xuseen Cabdullaahi waxa uu ka hadlay dhalinyaro maalmihii u dambeysay tahaysatay baraha bulshada ay ku xidhiidho, kuwaasi oo soo saaray baaq shacab. madaxweyne cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 talaabo waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaan ee maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadkaadu soo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya dunida kale marka qof dayac u dhinto ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan dadkaa maxaynu ku nidhaana dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa dadkaa maxaad u sheegaysaa kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya madaxweyne maxaad iyagana ugu jawaabaysaa maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo guddidaasi laba mushkiladoodu waaweyn ba haysta mushkiladda koowaad guddidaasi ma laha xirfad caafimaad mushkiladda labaad guddidaasi ma laha xirfadda waxa la yidhaahda crisis management amaba sida loo maamulo marka mushkilada waaweyni ay dhacaan in shararuun la isugu yimaada maaha oo shir jaraa'id la qabto waxaynu u baahan nahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawaraayo laba wiik ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ay uga falceliyeen ceeb baynu ku tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasi loo dawaro innagoo cashuurta bixina dowladdeenna sanad walba ay tiraahdo bajetkii dowladda kordhay hagguu bajetkaasi tagaa sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo lagu loo dhiibay guddida si ay u maamusho sidoo kale dad badan oo muxsiniin oo shacabigeenna reer Soomaaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan telesom iyo dahabshiil iyo wall remit intubana lacag maxaan ku dhahdaa taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan sidoo kale hay-ada caalamiyaba iyaguna taakulo ka geystay madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa haddana looga cabanayo wax la aqbali karo runtii maaha shacabigu inuu dhegaysan karo ogsajiin la-aan in cidimaanta u dhimato tiyo ay noognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugayaa way iimaan baaleenba ma iimaan la-aan ba haysaba xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood dadku marka ay dhaliilaan dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan inay hadday fikradda fikrad ka duwan qabta ay dood ku soo bandhigto maaha inay xadhigii caga jubleyn ku soo bandhigto maaha inay caytan iyo aflagaado ku soo bandhigto maaha inay dhalinyarada ku tiraahdo waa iimaan la-adiin oo iimaan la-aan ayaa maxaan ku dhahdaa iimaan la-aan baa idiin korodhay in lagu yidhaahdo arrintaasi arrin ay tahay in xaal laga bixiyo oo xukuumaddu ay ka noqoto weeye waxaynu u baahannahay oo dhallinyarada reer Soomaaliland aan xaqiiqatan ku baraarujinayaa oon hadalkan kusoo gabagabaynayaa dhallinyarada reer Soomaaliland inay baraarugto inay eegto waxa hareerahooda ka dhacaya inay ogaadaan 29-kii sannadoodii ugu dambeysay maanta qofkii dhashay dawa 29 jir wey waa adult dunida 29 jiradu taladooda qeyb weyn bay ka yihiin intaa kasii yaryarina waxa weeyaan iyaguna waa dee soo korayaan oo waa socdaan waa xamse axmed saliibaan xamse dabaare telefishinka ista hargeysa.